isagoo astaanta naxariista ah, isagoo dareensan dhibta meesha ka dhacday, gurmadkii koowaad siyaasigii uu soo gurmaday ee dadka u keenay inuu yahay in boqolaal dalaayadood hadda uu ku wareejinayo golaha deegaanka caasimadda waxay u tahay sharaf. waxaan ku leenahay adeer ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro. hadalka intii badnayd madaxdii bartanka hadashay baa qaadatay warbixin fara badan waxa bixiyey nimankii mas-uuliyiinta dowladda hoose ka soo ahaan jiray cukusay ismaaciil iyo dowladda dhexe. warbixintii kalena golaha deegaanka musharax madaxweynaha xisbigayga wadani siiyey 4 cisho ka hor bay ahayd 20 xildhibaan baanu bartan ku nimid oo golaha baarlamaan ka tirsan. baahida ugu weyna bartan taallay marka khasaaraha dabka iyo dhaqaalaha iyo dhibta deegaanka uu dadkan gaarsiiyey laga yimaado waxa weeyaan dumarka milicda ku qanacsanaya bartaa fadhiya inay noo sheegeen inay dalada u baahan yihiin. baaq baanu shirkadaha dalka u dirnay barkood waa ka soo jawaabeen. laakiin maanta waxa guula cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciro isagoo danyarta la dareena, isagoo astaanta naxariista ah, isagoo dareensan dhibta meesha ka dhacday, gurmadkii koowaad siyaasigii uu soo gurmaday ee dadka u keenay inuu yahay in boqolaal dalaayadood hadda uu ku wareejinayo golaha deegaanka caasimadda waxay u tahay sharaf. waxaan ku leenahay adeer ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro, dembigaaga allaha ku dhaafo, dadkaana ilaahay milcida kaga qabto daladaha aad bixisay. somaliland waxaan u rajaynaynaa inuu ilaahay dhibtan ka saaro, tukalena ilaahay ka hayo. waxaan doonayaa milcida kulle inaan ku soo dhaweeyo madaxweynaha cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciro musharaxa madaxweynaha. soo dhowo mudane.